xogo isoo taray ayaa sheegaya in dowladda Shiinuhu diyaarisay duulaan ballaaran oo ay ku qabsanayso jasiiradda yar ee Taiwan kadib markii ay soo shaacbaxday xiisadda Shiinaha iyo Mareykanka ee ku saabsan warshadda ku taalla Taiwan oo iyadu soo saarta shibka qaaliga ah ee elektroniga laga sameeyo. Iyadoo dunidu ay si weyn isha ugu hayso xiisadda culus ee Ruushka iyo Ukraine ka dhexaloosan, ayaa haatan la filayaa in dagaalku si fudud ugu wareego Shiinaha iyo Mareykanka kadib khilaafka ka dhashay warshadda soo saarta chipka yar ee ay dunidu raadinayso taasoo ku taalla jasiiradda Taiwan. Bishii la soo dhaafay ayay ahayd markii xiisadda labada dal ee aad cirka isugu shareertay si weynna loo hadalhayay. Shirkadda Taiwan ku taalla ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano TSMC oo ku takhasustay samaynta chipka elektroniga ah, taas oo ay khubaradu aaminsan yihiin inay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Shiinaha ku khasbi karta inuu awood military u adeegsado jasiiradda Taiwan si uu ugu soo celiyo dhulweynaha Shiinaha. Xiisadan ka dhexaloosan Shiinaha iyo Mareykanka ayaa salka ku haysa damaca dhaqaale ee warshadda TSMC oo soo saarta chipka yar ee semiconductor-ka ah oo isagu ah maanta mid ka mid ah isha dhaqaale ee tiknoolajiyadda casriga ah ee dunida. Sababta kale ayaa iyana noqonaysa in shirkadda Taiwan ee TSMC loo arko inay tahay tan ugu xoogan uguna horumarsan adduunka, sidoo kalena daboosha in ka badan 56% saamiga guud ee suuqa chipiska elektroniga ah, taasoo ka dhigtay xiriirka ay shirkadaha waaweyn ee caalamku la leeyihiin shirkadan oo ah mid adag oo aan marnaba muran geli karin. Aadna muhiim ugu ah shirkadaha waaweyn ee elektroniga ee Mareykanka sida Apple, Intel iyo weliba kuwo kale oo badan. Arrintu kuma koobna intaa oo keliya, balse way ka durugsan tahay, wayna ka ballaadhan tahay, oo waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah halbowlaha ugu waaweyn ee la xiriira amniga qaran ee Mareykanka, sababtoo ah shirkadda TSMC waxay soo saartaa chipka elektroniga ah ee inta badan lagu rakibo hubka ciidamada Mareykanka, iyadoo kuwa ugu muhiimsan ay yihiin kuwa ku rakiban diyaaradaha Mareykanka ee jiilka shanaad ee F-35 ugu horeyso. Aasaaska shirkadda TSMC ayaa soo bilowday 1985-tii kadib markii ra'iisul wasaarihii Taiwan uu ku guuleystay inuu nin injineer ah oo lagu magacaabo Mao Tse Chanku uu ku qanciyay inuu dib ugu laabto Taiwan si uu madax uga noqdo macadka cilmi baarista tiknoolajiyadda iyo warshadaha ee Taiwan ee loo soo gaabiyo ITRI, kaasoo ay dawladdu aasaastay 1973-dii iyadoo ujeedaduna ahayd horumarinta qorshayaasha lagama maarmaanka u ahaa isbeddelkii looga guurayay dhaqaalaha beeraha loona wareegayay dhaqaalaha warshadaha, iyo weliba sidii diiradda loo saari lahaa horumarinta warshadaha chipka ee soo hana qaaday wakhtigaasi. Laba sano kadib oo uu hogaaminayay macaadkan, wuxuu injineer Chang uu awood u yeeshay inuu aasaaso shirkad Taiwanese ah oo soo saarta chipka semiconductor-ka sanadku markuu ahaa 1987-dii ayna iska kaashadeen xukuumadda Taiwan oo ku leh saamiga 21% iyo shirkadda caalamiga ah elektroniga ee Philips oo ku leh 28%. Sidoo kale waxaa iyana weheliya maalgashato kale. Qiimaha ay ku kacday shirkadani aasaaskii wakhtigaas ayaa ahaa ilaa $220 million. Sanadihii xigay ee aasaaska shirkaduna waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, waxayna si xawli ah ula wareegtay warshadaha soo saara chipka semiconductor-ka ee caalamka, iyadoo adeegsanaysa suuq geyn ballaaran iyo weliba hab wax soo saar ah oo tayaysan, kaasoo aad uga duwanaa habkii hore ee shirkadaha Mareykanka iyo Jabaan ugu shaqayn jireen tan iyo bartamihii 80-meeyadii. Dhinaca kalena, marka laga soo tago nidaamka adag ee ay shirkaddu ku tiirsanayd ee kala ah hufnaanta iyo qiimaha jaban ee qalabkeeda, kaasoo ay ugu tala gashay inay si degdeg ah u hesho saameynta suuqa, shirkadda TSMC sidoo kale kuma ay xirin macaamiisheeda inay qaataan nashqadooda, shardina kagama ay dhigin markii ay soo saartaan hubabkooda ama qalabkooda inay isticmaalaan loogada shirkadooda si ka duwan habka shirkadaha kale ee jiibka sameeya oo shardi u ah in loogadooda lagu muujiyo qalabkaasi. Muddo dhowr sano gudaheedna waxay shirkaddu ku guuleysatay inay noqoto tan ugu xoogga badan dhanka warshadaha elektroniga ah. Sidoo kale waxay gacan ku dhigtay in ka badan 56% suuqa caalamiga ah ee alaabooyinka loo adeegsado chipka, iyadoo kobaca dhaqaale ee shirkaduna uu sanadkiiba ku socday heer aad u sarreeya oo celcelis ahaan gaadhaya ilaa 20% iyo 1994-tii. Maantana warshadda TSMC waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka dhisan gudaha Taiwan, iyo weliba shirkadii ugu horreysay ee Taiwanese ah ee saamiyadeeda looga ganacsado New York. Maantana shirkadda TSMC waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka dhisan gudaha Taiwan, iyo weliba shirkadii ugu horreysay ee Taiwanese ah ee saamiyadeeda looga ganacsado New York Stock Exchange tan iyo 1997-dii. Waana shirkadda qura ee ugu qiimaha sareysa caalamka ee soo saarta
lacagta jiibka qiimahaas oo sida la sheegay ku dhow $500 billion. Dhanka kalena shirkadani waa qayb istaraatiijiyadeed oo aad muhiim ugu ah hal abuurka tiknoolajiyadda caalamka. Marka laga soo tago soo saarista aaladaha casriga ah, shirkadu waxay soo saartaa qalabo kale oo aad muhiim u ah qaybaha shabakadaha isgaarsiinta ee jiilka cusub ee tiknoolajiyadda 5G-da, qalabka sirdoon ee waxbasaasa, midka internetka, iyo qalabka ku xidhan gawaarida elektroniga ah ee iskood isku wada. Intaas waxaa dheer oo ay shirkadani qayb lixaad ka qaadataa soo saarista qalabka ciidan ee casriga ah sida robotyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, dayax gacmeedyo, iyo kuwo kale oo badan. Fursadahaas ayaa ku soo aadaya xilli ay soo tarayso saameynta muuqata ee shirkadu ku dhex yeelatay suuqa warshadaha dunida ee ugu casrisan dhanka chipka semiconductorka, taa beddelkeedana dunidu ay ku jirto yaraan baahsan oo dhanka chipiska ah, taasoo hoos u dhigtay ama xitaa hakisay wax soo saarka baabuurta Jabaan ee qaaradda Yurub iyo weliba Mareykanka. Pentagonka Mareykanka ayaa dadaalo badan u gashay sidii loo dabooli lahaa baahidaas, iyagoo la kulmay shirkado badan oo soo saara chipka, wuxuuna ku khasbay shirkadan taiwaniska ah inay xarumo iyo weliba warshado u gaar ah ka dhistaan gudaha Mareykanka. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda iyaduna isku dayeysay inay soo jiidato injineerada shirkadaha taiwaniska si ay u horumariyaan warshadahooda gudaha, gaar ahaan kadib markii ay dhibaato weyn kala kulantay shirkadda caanka ah ee Shiinaha ee Huawei suuqa telefoonada casriga ah kadib markii shirkadda TSMC ee Taiwan ay joojisay la macaamilkeeda. Dhanka kalena, xaddiga shirkadu u dhoofisa dunida wuxuu kor u dhaafayaa ilaa 13 milyan oo jiib sanadkiiba, sida lagu xusay tirakoobkii u dambeeyey ee la qabtay 2020-kii. Xaddigan wax soo saarka oo ka sarreeya shirkado badan oo ka dhisan Mareykanka sida shirkadda Intel iyo weliba shirkadaha kale ee Shiinaha ee soo saara tiknoolajiyadda. Sidoo kale, xilli ay shirkadan Intel qorsheynayso inay samayso chip aad u yar oo casri ah oo dhumiciisu gaadhayo ilaa 7 nm, shirkadda Taiwan ayaa waqtigan soo saarta chipka ugu casrisan oo dhumuc ahaan gaadhaya 5 nm. Waxay kaloo warshaddu dhisanaysaa dhul ku fadhiya ilaa 160,000 oo mitir oo isku wareega si ay u soo saarto kuwa ka casrisan jibka ay haatan soo saarto. Marka uu soo idlaado dhismahaasina, waxay shirkadu noqon doontaa mid caalamka u iibgeysa tiknoolajiyadihii ugu dambeeyey ee hadda jira. Waxaa kaloo xusid mudan oo qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey lagu sheegay in tirada shaqaalaha shirkadu ay gaarayaan 10,000 oo shaqaale oo ka howlgala ilaa 18 xarumood oo shirkadu ka kooban tahay oo intooda badan ay ku yaalaan gudaha Taiwan, halka qiimaha suuqa ee shirkadu uu gaarayo ku dhowaad $550 billion. Dhowaanna maamulka shirkadu waxay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay qarash gareeyaan $100 billion oo mashruuc ah oo la fulin doono 3 sano ee soo socota, lana xiriira howlo cilmi baaris iyo weliba horumarineed. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.